maanta dib u dibaxyo dhigay ardayda wax ka barato dugsiyada sare ee xarada qaxootiga xagadheer iyadoo cabasho ka muujiyeen hoos u dhac ku yimaaday waxbarashadooda kadib markii hay-adda u xilsaarnayd waxbarashada oo magacaada loo yaqaano Windows Trust Kenya ay beddeshay nidaamkii hore ee wax ku baran jireen ardayda iyadoo sanad walba ay fursad u helaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barato dugsiyada hoose dhexe ee xarada. Hadduu maro codkoodka warbaahinta aan la dhexqaaday ardayda dibidbaxayeen ayaa hadaladooda ka mid ah sultaan sida yani arkiisaan ardayda muharadayaan saakii subaxii ilaa yani hadda yani banaanki ay muharadayaan marka waxa muharadayna waxa waaye cabashay kusoo muharadayaanki marka cabashadaasna way jeediyeen waxayna u bandhigeen hay-ada kala duwan ay u bandhigeen gaar ahaan hadda hay-adda aan la kulmayna waxaa jirtay diyaare oo yani qaabilsan inay hadda ku qaabilsan dowladda Kenya marka ayagana hadda waxaan u jeedinayaa cabashadeena oo waa ayagaan la yeelay qaylin aan qaylinayna soo galay dad idinkii ka mid ah idinka ardayda matalo waan u galnay gudaha dadka ardayda matalo ayaan ka mid ahaa marka waan la hadalnay oo kulna la galnay kulna la galnay wax ka soo baxayna ilaa hadda yacni waxayna dhaheen keliya cabashadeena waan qaadaynaa hay-adaha kale oo u xilsaarna u gudbinayna kadib wixii jawaab ka soo baxana bilito anagaada la soo socosinana haddana waxay dhahay istajiya waxbahay waxyeelaynina dhibaataha geysanina mudaaraadkiina ha ahaada yacni mid nabad ku salaysan kadibna haddana galasina iskaga laabto intaan yani aydin ku filan waa la arkay in yani aad dhibaato wadataan oo dadka mudaharaadaysaan marka intaas aynoo bilana wax hadda yani dhib uu ka dhacayna ma laha waa wada hadalnay waxayna keli noo sheegay inaan yani ay dhugu dejiyeen in cabashadeena ay gudbinayaan galasina iskaga laabano guryihiina aan ku laabano wax dhibna aysan samaynan intaa la kusoo baxday maanta waxaa usoo banaanbaxday aranna haysato inaan muujino aan u muujino dadka ay qusayso dadkaasoo ay u horeeyaan UN iyo hay-adaha kale agency kale soo raacayo arrintaas haddaan sii dhexgalo ayaa waxay tahay waxbarasho la'aan oo ka jirto xeryaha qaxootiga khaasatan ay ka jirto high schools arrintaasna ay tahay in iskuulladii la dhigan jiray laga bilaabo oo dheyg ahaa 650 up to 5 PM la dhigan jiray na nooga dhigay annaga haddaan nahay dadka form 1 iyo form 2 dhalinyaro oo ardayda haddaan nahay 3 saacbes ma ogolaaday hal baan rabaa markaan inaan dadweynaha iyo hay-adaha anta baan ogeysiyo ilaahay subxaana wa tacaala maskaxda wuxuu noo siiyey inaan wixii xun iyo wixii san aan ku kala saarno 8 cashar ayaa la qaataa 8 cashar ayaa la qaataa 8 cashar 3 saacadood laguma baran karo bal maba baranee bal haddii sacaadiya macalimiinta ay isdaba istaagaan laguma baran karo waa taymka ayaa ku yar laguma baran karo tan labaad lodan iskuul oo ay leeyihiin ardaydu way badan tahay oo arday badan ayaa jirta awgeed ayaan ma aragtay laba iskuul ugu kala dhignay hadday ay leeyihiin taa waa been waa beenin annaka waxaan nahay ardayda la sheegayo oo ardayda badan la leeyahay annakii oo ardaydii ah oo isnaqaan ayaa waxaa leenahay ma badniini xataa hal iskuul intaana xagadheerahaa iyo waaberi haddii hal iskuul iskugu geeyo ama sagadheerahaa iskugu geeyo ama waaberi iskugu geeyo labadan hal iskuul aana qaada bal adiga iskaba dhaafee laba iskuul haddaan ka hadlo dhibaatadan haysata saan foomanka xagadheerahaa unahay foom tuugaba annaga arrinta jirta waxaa waaye two shifts arrinta socon jirta may ahayn waxaa lagu bilaabay ka dhineedkii tuushifti waxaa loo jeedaa camal iskuullada foomanka waxaa laga dhigay laba gelin marka waa subaxley iyo galabley marka subaxley iyo galableydan waxaa la bilaabay sanadka 2016 waxaana lagu bilaabay ilmaha hadda foom tuug ah dhibaatada inoo ka haystay waxaa waaye ardayga kenya system haddii la dhaho 844 iskuullada waxaa waaye laba iskuul waa boarding iskuul iyo day iskuul haddaan day iskuul ka hadlo waxaa la dhigtaa subaxii from 6 to 6 haddii boarding iskuul la dhahana waxaa la dhigtaa habeen maalinba annaga haddaan ka system ku jirno oo 844 aan dhiganayno day iskuulna kuma jirno boarding iskuulna kuma jirno dhexdhexaad baanna waxaa noo yimi wax la dhaho 2 shifts oo subaxleeya galableeya subaxleeya galableedana waxay noo keentay dhibaatooyin fara badan oo aanan kenyan kale la qabin haddaan kenyan kale kasoo tago qaxoontiyada dhadhaab iyo kaakuma ee UN maamusho waa xerada keliya ee 2 shifts ay ka shaqeeyaan marka ugu horreysay la weydiiyey ilmihii 2016 lagu bilaabay waxaa la dhahay way fara badan yihiin saa darteed galasada ma qaybiyaan ilmihii waa lagu bilaabay foom 2 gen uu sii socotay annaga haddaan foomannahay oo annaga haddaan soo baasnay
ilmo yaris ah form iska soo baxay galas ee oo iskuulka imaatay ilmihii yaraa soo baxay anagoo yarayn iyagoo loo tixgelinayo systemka hore la bilaabay oo robot iskuna si socdo ayaa dhahay kuwa inuu subaxday galay laga dhigo anagoo gabigaana ba galaska weena farsayn lixda arday bal hadana ka kala qaybiyo marka waxay noqotay inaanu 20 ardayna subaxii gasho 20 ardayna galabka gasho aan iskuulka saaku dhagano aqam maxamuud ismaaciil oo ka socota iskuulka waabari secondary school marka een waxaan hayaa waxaan ka tirsanahay ardayda form 2 soo baxay 2015kii saan u nahay ardaydaas dib waxaan nahay safar badan oo noo gaara aan dadku nala la qabin haday tahay wadanko dhan iyo haday tahay xeryooyinko dhan marka saan u soo baxnay waxaan ugu la bilaabay in ardayda kala qaybiyo laga dhigo labada gelin in ardayda kala qaybiyo laga dhigo labada gelin taas oo dib badan noo keentay ardayda kala qaybinaya leelahay galaasadu ma deeqayaan lambarkoodu aad u yar yahay ardayda qaar ba repatriation qoratay qaar ba iskuulka iska baxday hadda ardayda waxaan ku haynaa in form 2 dhigatay inay 203 arday imtixaan ka sameeyay 307 arday inay imtixaan ka ayna sameeynin galaasada iskuuladu ay dhigtaana waa 3 galaas hadii ardayda la isku ciriyo la wada galiyo galaaska way la eegtahay casharada hadda aan ay tahay waxaan iskuulka wanimaana 7 iyo barka imaadaan macallimiintu casharad waxay bilaabmaan 8:20 iskuulka waxaan ku soo baxnaa 12:40 marka halkaas waxaan lagu talagalay maanka inaanu dhigano ugu yaraan 16 maankaan ugu fiicanahayna ama 12 baan dhigana ama 13 kastaba ahaatee ardaydani ayaa jawaab ka sugu hayaan hay'adda u xilsaaran waxbarashada iyo sidoo kale hay'adaha ka howlgala gudaha xariiqaha qaxooti gardaab xasan cumar xasan kaafi raadiyaha telefishinka city xariiqaha qaxooti gardaab